xoogaga ciidan kadib u xireynta deegaanada gobolka iiran oo kaashanaya ciidamada qalabka sida soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacankuwaanta deegaanada ceel hareiri iyo garas magan oo ka wada tirsan gobolka iiran kuwaasoo dhanka kale jukuraafiyahan u dhow xadkay wadagaan gobolada hiiraan iyo shabeellaha dhexe isla markaana u dhexeeya degmooyinka aadan yabaal iyo muqakuri oo ka kala tirsan gobollada hiiraan iyo shabeellaa dhexe halkaas oo ay dhibaatooyinka bulshada soomaaliyeed uga soo maleegi jireen argagixisada al-shabaab إذن إيه كده وحرين تدقان كوكاشانا إذا قلب كسيدة سوماليا إسلامار كان كفول جينا لجرها عدا وقف في السماء كلا دوان وكلها دقان كتردى جبر كرنا يوار قاضي في السماء رجع سيدة كلها يا جرس مجن كده يكور هلان إذا إن دقان أبا دولان وقص وقاضان حوج كده وحرين تدقان إذا قلب كسيدة في السماء دوان كلها

go-aansadeyna inay garab eysiyaan ciidamada qalabka sida soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha baneysay dhiigga iyo maalka shacbiga soomaaliyeed al-shabaab meydad badan oo ka tirsan algagixisada al-shabaab ayaa lasoo waranayaa inay daadsan yihiin deegaanada garasmagan iyo ceel hariiri ay ka wo tirsan gobolka iraan waxaana haatan degan xaalada deegaanadaasi oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo ciidamada dibxuraynta deegaanada gobolka iran oa dadka degaankuu qaatay hubkooda saraakiishii ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo kuwa dibu xureynta deegaanka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka argagixisada looga saarayo deegaanada gobolka iiran saraakiishai ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo kuwa dibu xureynta deegaanka ee horkacaya ciidamada la wareegay gacankuwaanta deegaanada garas magan iyo ceel hareiri ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka islamarkaana ay ku daba joogaan farxadka kooxda argagixisyada al-shabaab ee isaga cararay deegaanada garas magan iyo ceel hareiri wo ay si buuxday oola wareegeen gacan ku-aantooda ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo kuwa dibuxureynta deegaanka waxaana ay sheegeen saraakiisha in cashir ramiylawaan argigixisada loogu dhigay deegaanadaasi ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo kuwa dibuxureynta deegaanka oo bilihi ugu dambeeyay howlgalla kala duwan ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka islamarkaana a kala wareegay argigixisada deegaano badan ooy tobonaan sano ay maamuli jireen khaalid xuma ismaaiilkacase warbaahinta qaranka degmada maxaas